mashruuca daaweynta xoolaha qaybahooda kala duwan. Waa mashruuc daawo lagu sii doono ku dhawaad 2 milyan oo xoolo ah, kuwaasi oo lagu sii doono 12 degmood oo ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galgaduud ayaa daahfurtay mashruuc iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa sharaxay mashruuca iyo muhiimadda uu xoolaleyda Galmudug u leeyahay, iyadoona ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug ugu baaqay inay xoolaha talaalaan. Maanta halkan waxaan iskugu nimid daahfurka mashruuca daaweynta xoolaha kaasoo socon doona muddo bil iyo 5 ah. Mashruucan waxaa hirgelinaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, waxaana maalgeliyey hay-adda FAO. Mashruuca Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay u xil saartay dhakhaatiirta bahda ururka dhakhaatiirta sareelba. Waxaa ka faa'iidaysan doona ilaa iyo 12 degmo oo degmooyinka Galmudug ka mid ah, waxaana lagu daaweyn doonaa xoolo gaaraya 2 milyan oo iskugu jira noocyada xooluhu ay ka kooban yihiin: geel, ari, lo, dameer, digaag. Mashruucan wuxuu ahmiyad wanaagsan ugu fadhiyaa dadka xoolo dhaqatada ah. Hay-adda FAO oo in dheer iyo xilli dheerba soo garab taagneed xoolaha ummadda Soomaaliyeed iyo tiimka kale oo dhaqaatiirta Soomaaliyeed Salarbo, oo iyaguna maanta halkan aan markhaati ka nahay inay shaqadii wadaan. Waxaan kaloo rabnaa iyagana inaan u hambalyeyno, ku bogaadino, kuna wacyigelino dadka xoolo dhaqatada ah inay ka faa'iidaystaan fursadahaas lagu daweynayo xoolaha, oo Galmudug laga daweynayo 2 milyan oo neef. Wasaaraduna maanta waxay ka tahay goobjoog. أبشر عبد أبشر ريسي 46 وادكو ما هتسنت هاي داوة شاد هذا إن أدنا قصو بيرتو وحل عقا كاقا ما بحيسو كليه وحضو باها هنت هاي إن أدفلو سارتو بوغينا فيسبوك أما أد سبسكرايب ده هذا جانا الكينا يوتيوب أدقو برت الماميت سنية سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات ورباهين تينا أوهل ورار إيا برنامجيو أدقا كاهد ليه.